meeqa GB ayaad u baahan tahay inaan kuu soo diro waxaa kuu soo horay 10 MB moobilkaaga meemorigiisu waa meeqa GB MB KB GB TB xarfahaas wax badan ayaad maqlee haddaad soo gasho caalamka teknolojiga marka ma taqaanaa waxa laga wado marka hore intaan ku qeexin waxa laga wado xarfahan MB KB GB iyo TB waxa muhiim ah inaan fahanno sida kombiyuutarka uu u kaydiyo daatada ama xogta mid macluumaadka shaqo walba oo ka dhaxaysa kombiyuutarka wuxuu maraa nidaam la dhaho binary system kaasoo ka shaqeeya kaliya eber iyo hal macnaha wax walba oo kombiyuutarka ka dhacayo wuxuu ku shaqeynayaa eber iyo hal hadda halaan haddaad ila fahantay hore ayaan u soconaynaa tusaale ayaan ku siinayaa hadda waxaad haysataa memory ama hadiski oo eber ah oo waxba ku jirin marka memorigan oo faaruq ah mise eberka ah ma dhahayno waa faaruq markaan joogno caalamka kombiyuutarka waxaan ku hadlaynaa luqad number kaliya waxaan dhahaynaa waa 0 ama waa eber ayaan dhiganaynaa oo number ah laakiin hadduu wax ku jiro luqadda aan isticmaalayno uu wax ku kaydinayo wuxuu noqonayaa eber iyo hal sug weli warkay waadix ma ahan sug marka tusaale kale ayaan ku siinayaa oo aad ku fahmi kartid ka soo qaad sokorta marka la cabirayo waxa lagu cabiraa kiilo iyo nus kiilo iyo rubuc sidoo kale halbeega lagu cabiro digirta iyo budada soorta ah marka la cabirayo waxa lagu cabiraa madaal iyo mas utcow iyo yogo way kala yar yihiin sax madaal markii uu weyn yahay mas markii dhexdhexaad uu yahay waaye kan ka sii yar butcow kan ku xigana yogo allah marka sidoo kale cabiraada kombiyuutarku adeegsado asagana waa bit iyo byte iyo megabyte iyo gigabyte megabyte waxaan ka wadaa MB gigabyte waxaan ka wadaa GB marka hore waxaan ku soo dhahay kombiyuutarku wuxuu wax ku kaydiyaa eber iyo hal marka waxaa loo yaqaanaa bit waxayna ka kooban tahay 8 qaanad walbana waxay noqonay hal haddaysan hal noqonin 0 ayay noqonay ama eber labadooda mid lay noqonay eber iyo hal waxaa loo adeegsadaa in lagu kaydsado macluumaadka sida qoraalada fiidiyoyada iyo nashiidooyinka iyo sawirada marka 8 bit waxay la eg tahay hal byte halka byte macnaha ma awoodi karo inuu kaydiyo wax ka badan hal xaraf haddaad rabto inaad qorto dukumenti ka kooban 1000 xaraf waxaad u baahan tahay wax ka badan hal byte marka waxaan u tagaynaa inaan badino halkaas byte waxaan dhahaynaa marka 1024 bytes waxay la eg tahay 1 kilobyte oo laga soo gaabiyay KB marka halkii KB ma ku kaydin karo wax ka badan hal page marka waxaan u tagaynaa inaan badino oo aan helno wax ka weyn 1 KB marka halka KB waxa ka weyn 1 megabyte marka halkii megabyte wuxuu la eg yahay 1024 kilobyte marka waxa ku kaysan kartaa halkaas megabyte 2 buug iyo 1 sawir iyo 1 minute oo nashiido ah marka hadda waxaan rabnaa 2 buug kaliya ma rabno inaan ku kaysano iyo 1 minute nashiido uma baahnin marka hadda waxaan rabnaa 2 buug kaliya ma rabno inaan ku kaysano iyo 1 minute nashiido uma baahnin ka badan ayaan u baahanahay okay marka hadda waxaan u baahanahay 1 MB wax ka weyn ayaan u baahanahay hadhow si documents badan iyo sawir badan iyo buugaag badan aan u kaysano marka waxaan u tagaynaa 1024 MB waxay la eg tahay 1 gigabyte oo laga soo gaabiyay GB marka halkii GB waxaa ku kaysan kartaa ku dhowaad 400 buug iyo 1000 sawir iyo 16 saacadood nashiido ama qur'aan ah marka waxaan rabnaa inaan kor u socno waxaan u baahanahay marka GB wax ka weyn inaan adeegsano marka 1024 GB wuxuu la eg yahay 1 terabyte oo laga soo gaabiyay TB wayna kugu filan tahay inaad ku kaysato 400,000 oo buugaag milyan oo sawiro ah iyo 2 sano nashiido ama qur'aan oo iska soconaysa oo kaliya marka ma ila fahantay xarfahan waxa laga wado maanta kadib hadaa aragtid yeesan kula noqon wax kugu cusub muuqaalkeena maanta intaan ayuu ku eegyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh